kulan wacan daawadyeel halkan waa somaaliya life media kusoo dhowaaday wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobada aanin kugu haynana waxaa ugu waaweyn golaha wasiirada ra-yisul wasaare xamse cabdi barre oo lagu amray inaysan dalka ka dhoofi karin haddaba maxay tahay sababto halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa amar culus oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya dowladda federaalk soomaaliya oo si kulol kaga hadashay howlgalada ka socda geybo kamida gobolka hiiraan iyo wasiirka arimaha gudaha xukuumada federaalk soomaaliya oo ka hadlaya arina la yaab leh halkan ayaanikugu soo gudbin doonaa raiisul wasaareha xukuumada federaalk soomaaliya xamse cabdi barre oo xil culus u magacaabay xaaska mid kamida wiilasha uu dhalay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo mid ka mid a wadamada islaamka oo sheegay haatan inay ka maarmeen iibsiga n hubka reer galbeedka halkan ayaakugu soo gudbinoowararki fadla daawa muuqaalka adu ku soo gaara sii sheergare si aan helna saaxiiba idinko kale waa ku mahasantihiin daawashadiina iyo lajanqaadkiina ana canalken somaalia life med y nasabiskareebnosaarsi mar walba aad ula socotaan wararka xisaal ee halkaan aan soo gelin adii aanu ku bilowna golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa lagu amrayaa in aysan ka dhoofi karin dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi berre ayaa xog la ogaaday waxa ay sheegaysaa in uu soo saaray amar culus oo ku wajahan wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya kuwaasi oo lagu amray in gebi ahaanba wadanka aysan ka dhoofi karin wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in haatan uu amray ra-iisul wasaaruhu islamarkaana amar culusuu daldhigay golihiisa wasiirada isagoo ra-iisal wasaare xamse cabdi faraya in wasiir aan ka fasax qaadan isaga aanan dalka ka bixi karin ilaa iyo hadda macadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan hase yeeshe wasiirada doonaya in ay dibadda u safraan ayaa hadda kadib warqada fasaxa u qoran doona xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi bare shaqaalaha dowladda oo keliyah ayaa kolkii hore amarkaani ugu saarnaa inay fasax ka qaataan xarumaha ay ka shaqeeyaan kolka ay dhoofayaan balse hadda waxaa la sheegayaa inuu soo baxay amarka ra-iisal wasaare xamse cabdi bere ee sheegaya inaa la ogaaday in wasiirada n qaarkood la saaray xayiraada ee safarka dalka dibaddiisa islamarkaana iyagoo ka amar qaadan xafiiska ra-iisul wasaaraha inaysan dalka ka bixi karin ra-iisul wasaaraha xukuumada fderaalk soomaaliya xamse cabdi bere ayaana amarkan soo saaray kadib markii la sheegaya inuu si hoose uhelay in wasiirada qaarkood tan iyo markii la magacaabay ysxaafiisyao taga islamarkaan ay ku maqan yihiin safare dhanka dibadaah ra-isal wasaare xamse cabdi bare ayaa mudooyinki ugu dambeeye waxa uu waday kulamada gaargaarka ee lo yeelanayo n xukuumadiisa islamarkaan kala hadlay sidii loo dardarrgelin laa arimaha hormarinta ule dalk ilamarkaan si dhow looga shaqeyn laahormarka wasaarawalbaaq gudan lahaayeen balse arintan ayaa caqabad weyn ku noqon karta qaar ka mid a golaha wasiirada kuwaasi oo mar walba caadaystay inay waddanka dibaddiisa aadaan ra-yisul wasaare xamse cabdi berre ayaana bilaabay isla xisaabtan dhab ah oo lagu sameynayo golaha wasiirada amarkan ayaana caqabad ku noqon doona xubnaha golaha wasiirada iyadoo qaarkood durbaba ay ka soo horjeesteen islamarkaana arrinta ka soo baxday xaafiiska ra-yisul wasaaraha ay ku tilmaameen wax laga xumaado iyo in ay dhibaato ku tahay waxayna u muuqataa haatan qaarkood inay ka walwalsan yihiinna in ay ka baaqan doonaan ama kadib dhici karaana safarro iyo ballamo wadanka dibaddiisa ay kulahaayeen waxaana jira in ra-iisul wasaare xamse cabdi barre uu si hoose u ogaaday in golaha wasiirada qaarkood ay dalka dibaddiisa mar walba iska aadaanna iyagoo wax shaqaha aan ka qaban wasaaradii loo dhiibay ra-iisul wasaaraha ayaana amar culusa oo la yaabla duldhigay golihiisa wasiirada waxaana haatan arrintan u muuqataa in saameyn weyn ay ku yaelan doonta dhinacyadani markaana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ka digay arrin la yaab leh taasi oo sheegay inay qorshaynayaan al-shabaab wasiirka wasaaradda arimaha gudaha federaalka iyo dib horshaysiinta xukuumadda federaalka soomaaliya axmed macalin fiki ayaa ka digay qorshe xasaasi ah oo u sheegaya in ay wadaan al-shabaab ee xilli ay wajahayso cadaadiska ka imaanaya dowlada federaalka soomaaliya iyo abaabulka xoogan ee dalka ka socda sida uu hadalka u dhigay fiki ayaa sheegay in al-shabaab ay qorsheynayaan in ay isku diraan beelaha inta dagaalka kula jirta islamarkaana ay marin habaabiyaan si ay u helaan waqti ay ku qaadan karaan isla markaana abaabul dagaal ay ku samayn karaan balse axmed macalin fiki ayaa waxa uu sheegay inuu kaga digaya beelaha soomaaliyeed arintaasi kusoo wajahaan islamarkaana arintaasi ay ka feeljignaadaan fiki ayaa hadalkiisa waxa uu ka sheegay kulan wadatashi ah oouu la yeeshay odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka galmudug isagoo oo kala hadlay kaalintooda la xiriirta dib u heshisiinta xasilinta deegaanada laga xoreeyey shabaab iyo sidoo kale falcelinta ka dhalatay arintani axmed macalin fiki ayaana mudooyinka ugu dambeeyey waxu wada dhiiray gelinta u sameynaya odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka galmudug iyo kulamada uu la yeelanayo isagoo kula dardaarmaya inay xoojiyaan kacdoonka ka socda deegaanada maamulka galmudug isla markaana ay ka feeljignaadaan halis walba ay wajihi karaan iyo isku dir dhexdooda ka dhasha xafiiqi ayaa sheegay in shabaab ay ku tilmaameen dadkii ay tuulooyinka ka gubeen kuga mooriyaan ah isla markaana waxa uu sheegay haatan in aysan arintaasi doonaynin inay dib dambe ugu soo laabata balse odayaasha dhaqanka ayaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumada federaalka soomaaliya axmed macalin fiki waxa ay si cad ugu ballan qaadeen inay sidhow ula shaqeyn doonaan isla markaana arintaasi ay ka feeljignaan doonaan wasiir fiki ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey beelaha kala duwan sidaa ay oga go-aan tahay duulaanka ka socda deegaanada maamulka galmudug iyo qeybo badan oo kamid a dalka isagoo uo adkeeyey ina gulufka hadda socda ee ka dhanka ah shabaab u yahay mid meesha looga saari karo balse wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay haatan haddii qorshaha sidau hadalka u dhigay ay maleegayaana n al-shabaabku haddii ay suurto gasho ay fashilmi doonaan dhaqdhaqaaqyada awada dowladda federaalk soomaaliya shabaab waxa ay sidoo kale qireen in dowladda soomaaliya ay qabaa'ilka u hubeysay waxa uuna afayana u hadlay kooxdaasi u sheegaya ina haatan ay wajihi doonaan dagaal iyo caqabado xoogan oo kuwii hore ka kulul isla markaana waxaa haatan gebi ahaan soomaaliya ka bilowday abaabul culus iyo dagaallo horleh kuwaasi oo lagu wajahayo kooxda sidoo kale afhayeenka shabaab ayaa waxa uu ka hadlaya hadda go-aanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaana arintaasi si weyna kaga falceliyay bulshada soomaaliyeed iyagoo u arkay arrin la yaable islamarkaana sheegay haatan in aysana u dulqaadan karin tillaabada la qaadayo markaana dowlada imaaraadka carabta ayaa sheegtay in ay maamulka hirshabelle ka taageerayso dhinacyo badan oo la xiriira dhaqaalaha amniga iyo howlgalada ka socda halkaasi safiirka dowlada imaaraadka carabta u fadhiya soomaaliya oo kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka koonfurgalbeed soomaaliya ayaa waxa uu sheegay haatan in si dhow maamulkaasi uu kala shaqeynayo arimaha la xiriira howlgalada ka socda gobolada iyo deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya islamarkaana si dhow ay kaga wada shaqeynayaan arimaha la xiriira degnaamamulkdeegaanada maamulka hirshabel waxa u sheegay haatan maamulka hirshabele in baahan yahay garab istaag weyn iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo caawiyo dowlada imaaraadka carabta ayaa sidoo kale sheegtay in malaayiin lacag ay ugu deeqi doonto madaxweyneha hirshabele cali guudlawe xuseen islamarkaana si dhow ay u wada shaqeyn doonaan madaxweyne cali gudlawi ayaa mudooyinka ugu dambeeya kusugnaa magaalada muqdisho waxauuna kulamo isdabajooga la yeelanayay mas-uuliyiin katirsana qaramada midowga yurub midowda afrika iyo sidoo kale imaaraadka carabta isagoo kala hadlaya sidii haatan koonfur galbeed soomaaliya loo caawin lahaa iyo sidii dadka deegaanadaasi ay u heli lahaayeen gargaar deg deg ah iyo in sida ugu dhaqsiyaha badana wax loogu qabto maadaama ay wajahayaan colaado iyo sidoo kale abaaro deegaanadaasi ka dilaacay daweynaha maamulka hirshabelle cali guudlaawi xuseen ayaa sidoo kale waxa uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay tillaabooyin lagu dhiiro gelinayo dadka deegaanka isagoo dowladda federaalk soomaaliya dhanka kale ka codsday inay ciidamo dheeraada ku caawiyaan deegaanada maamulka hirshabelle inta badan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk soomaaliya islamarkaana ka shaqaynaya haatana howlgallada halkaasi ka socda waxaana haatan madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali gudlaw xuseen la sheegay in lagu deeqi doono ciidamo aada u fara badan iyo saanad ciidan waxaana howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay dowladda federaalk soomaaliya ay sheegtay in ay ku dishay ku dhowaada laba boqol oo ka tirsan dagaalamayaasha dowlada federaalka soomaaliya ayaana haatan waxaay sii wadaa qorshaheeda la xiriira abaabulka ee beelaha soomaaliyeed iyo sidoo kale dagaalka ee lagu xoreynaya deegaanada ka maqan gacanta dowlada federaalk soomaaliya arintan ayaana kusoo aadeysa xili madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku maqan yahay wadanka dibadiisa gaar ahaan wadamada ingiriiska iyo mareykanka halkaasi oo kulamo isdabasooga kula yeelanayo madaxda wadamadaasi islamarkaana si dhow ay kaga wada hadlayaan xiriirka kala dhexeeya soomaaliya iyo wadamadaasi intabadan wadamada taageera soomaaliya يا أي شيء. in ay taageeri doonaan howlgalada iyo dagaalada kasocda gudaha soomaaliya si dowlada soomaaliya ula wareegto degaanada ka maqan gacanteeda dowlada maraykanka ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ay si dhow ugu balanqaaday gaar ahaan wasaarada difaaca in diyaarado darooneyso oo kuwa wax duqeeyo ah aysiin doonaan waxaana haatan dowlada mareykanku ay wadaa qorshaheedii ugu dambeeyey mareykanka ayaana kamid wadamada sida dhow u taageera soomaalia islamarkaan dhanka dhaqaalaha iyo hubka ka taageera waxana haatan wadaan qorshihii ugu dambeeyey eh howlgalka admis isbedel lagu sameynaya ee sidoo kale dowladda mareykanka ee qorshaheeda la xiriira in ciidamo cusub ay keeni doonaan gudaha soomaaliya guud ahaan daawad ee la wararka aad kala socoteen soomaaliya life media waa nag in taasfadan daawad muuqaalkan hadduu ka soo gaaro si sheergare si u gaaro saaxiibo adinka oo kale waa ku mahasantihin daawashadiina iyo la janqaadkin